سوري والله داو يا فرقين السياسة دا عالم كبرت سومالي تي في وحدة بضعة وندين هينو إسرائيل يا إيران وقرك وصارن إن أي سفر صارن أي كم إذا قضى بضعة نقص عودوننا برنامج السوق هذا إنه حرينا أهم تسوى نوجه هذا لكن مهمة قارة إلا ده وحنا نصادر ليا هدي إيران يا إسرائيل أي سفر صارن إن إن أي دجال كسوق عود بدنان دونه كان السامين بدنان دونه بالليل هي كان هاتن روسيا يوكرين دحيه وين جلست عليه دونا قدر كاس الدير عليه هذا روش كي يوكرين أيام ماشي كم قلنا إيه دجال كي ماشي عمره يو روش كي تي أيام مقطع يا للي هاي الصورة وين رار لا يوكي سنة يا قدر كنا صدق حنا وحنا كوي كي دونا مهمة دا عيلة هاي بقرض إنجليز كي لو أنك يو تي خميس يرسول لفي يو ما لحنا عالم كورن وأي كم ديهم ما دحين ناشي هراء مريكان كا يو كان هاتن جوجا iyo wadamada kale oo dhan caalamka madaxdooda halkaan imaanaysa 2 milyan oo qof ayaa la qiyaasayaa todobaadka soo socota oo saaideenay imaan doonaan magaalada London waxaadna qiyaasi kartaa amniga ee madaxda caalamka dhanka imaanaysa sida loo wargeynayo iyo malaayiinta lacagta ku baxaysa iyo 2 milyan oo qof oo dheerada oo dariiqada London soo toban doonta ee BRIT Somali TV na diray ee soo toban doonta injineerka ayaa barnaamijka martii uu amarka laga maadceliyay 100% idinka daawanaya raayigiina fikir walowni hadii aad BRIT Somali TV aad horay u soo waayay ahay administration aanu kulana injineer soo dhawo bismillaah raxmaan raxiim waa ku salaam ya abdahafid markuu goorreysa adiga iyo tiimkaaga ba salaan kaliya laaba ho diiran een daawadayaasha qiimaha iyo qayahalana ayagana salaad taalmid ayaan salaamaya adigana waan dhawaa intaas iyo labada hawada ku soo maray injineer in badan baan ka soo hadalnay Iran iyo Israa'il waxaana muuqata in Israa'iliyiintu sida wararka qaarkood ay sheegayaan ay u diyaar garoobayaan inta arrimahan iyo wada hadalka Iran nuclearkeeda laga shaqeynayo waxa suurtagal ah dadka qaar leeyihiin waa si hadalka u dhigeere in ay Israa'il ay weerar ku qaado xarumaha nuclearka ee lagu kaydiyo ee Iran soo dhawo aad baad u mahadsantaa mar kale abdahafid oo runtii saad hore u sheegtay bar dhowr jeer aan ka hadalnay arintan meelo dhinacyo fara badanna waa ka eegna maantana waxa weeye waaba dul istaagaynaaba muhiimadda ay leedahay meeshaas dagaalka qarxa laba qodob horta aan ku hormaro marka ugu horeysaba aan si fiican u farasaaro waa mid Israa'il taariikhda ay u leedahay in ay cadawgeeda ugu tagto goobaheeda kana burburiso wax alla wixii awooddooda ciidan awooddooda military kor u qaadi kara waxaan xusuusnaa 1981 markii nuclearka goobtii reactorka laga dhisay ee wadanka Iraq ee duuleedka magaalada Baqdaad ay diyaaradaha Israa'il ay burburiyeen waxa kale oo xusuus mudan waliba waagaas waxa la leeyahay diyaaradaha dagaalka Israa'il waxay soo dulmareen wadanka Saudi Arabia soo dulmareen la leeyahay waxa kale oo aan xusuus mudan iyadana waxa ay ka sameeyeen kal hore wadanka Syria oo isaga laftiisa ay saaso kale goob loogu talagalay in maartay nuclear ama bahrin lagu sameeyay ay ka burburiyeen ay saaso kale burburiyeen haddana waa muuqata runtii Israa'il inay diyaar garow ballaaran ugu jirto in ay wadanka Iran farasaarto waliba dhowr goobood oo nuclearka lagu bacrimiyo iyo mataqaana dhowr warshadood oo nuclearka ka shaqeeya sidee u burburin lahayd waxa bariyahan dambe aad u soo baxayay aan raahda labadii sano hadda ugu dambeysay Israa'il inay tababar ballaaran ugu jirtay xagga iyo badda Mediterranean-ka la yiraahdo ama badan dhexe ay ku sameeyneysay in diyaaradahedu aysan maarta shidaalka hawada ku qaataan ay mataqaana tankers ama mataqaana diyaarada shidaal sidaahay ay mataqaana raacaan deetana ay halka maaratay duqeymo baan ka geystaan maadaama ay Iran aad uga fog tahay aysan diyaaraduhu ayagoon degin ayay waxay rabaan in goobaha burburiyaan waxa waliba haddeerta tababarka ugu weyn hadda socda uu yahay diyaaradda casriga ah ee raadaradu aanay qaban ee Mareykanku sameeyay la yiraahdo F-35S ayay tababar ugu sameynayaan maalin dhaweeto waxa booqasho ku tagay ra'iisul wasaaraha hadda jooga Israa'il runtii halkaas hadal buu ka jeediyay hadalkaas wuxuu u muuqdaa hadal dhaar ah uu dhaarnayo wadanka Iran gacanteenu waa dheertahay buu yiri meelo fog fog bay gaaraan Iran kama duwana
kuwa aan gaar hore u gaarnay ee waxba kama duwana dhinaca kale hadaan dhinaca Iran eegno runtii Iraniintu weligood buu ishayeen Israa'il waddan aan aqoonsanayn weeye Israa'il jiritaankeeda diidan aaminsan in dadka waddanka Israa'il degay ay yihiin dad aan gobolkaba ka imaan Yurub iyo goobo kale Amerika laga soo keenay deetana saas meesha ku qabsaday oo dhul aanay xaq u lahayn degay ama la dejiyaba hadba sidii loo doono ha loo dhigayo waxaa jirta Mareykanka laftiisu arintan lug weyn buu ku leeyahay wuxuu hadda waan baa socotay ah in nuclearka Iran heshiis laga gaaro arintaas lafteedu wax galdaacis badan baa jira haddana Mareykanku waxay xaqiijiyeen inaanay arintaasu degdeg aysan jirin sahalna aysan ku dhici doonin hadalkaas oo loo macneeyay in Mareykanku uusan doonin in heshiiskii 2015-kii dib loo dhaqaajiyo uusan diyaar u ahayn dhinaca Iran haddaan dib ugu noqdo Iraniinta laftoodu runtii waxay degdeg waxay aad iyo aad u dhaqaajiyeen bacrintii oo la leeyahay 600% way dhaafiyeen hadday 900% gaartana waxa weeye waxay samaynayaan nuclear bika samaysanayaan arintaas degdegna u socotaa runtii waxaan leeyahay aqoontiina waa leeyihiin iyo xirfadii ay nuclear ku samaysan lahaayeen taas ayaana keentay ku qasbaysa Israa'iiliintu in ay intay goor goor tahay ay meeshaas burburiyaan Cabdixaafidow daruuro colaadeed ayaa waddanka Iran dul hoganaya waana laga yaabaa in meeshaas la isku farasaaro goor dhow muhiimadda ay leedahay taabatay oo aad iyo aad muhiim u leh gobolka waa gobolka bariga dhexe waa gobol aad iyo aad muhiim u ah waa gobolka saliidda caalamka ugu badan oo ay ka timaado dagaal halka ka qarxa waxaa hubaala Iran inaan Israa'il kaliya ku koobnaan doonin oo ay isku dayi doonto haddii la weeraro in ay gobolka dhan ololiso iyadoo lafteedu Iraniintu gacantoodu dheer tahay gaarana waddamo badan oo carab ah gobolka yaala meelo goobo kala duwanna weerar ka geysan kara taas oo laga yaababa gobolka dhan inuu ololo dagaal ka culus kan hadda Raashiya ka socdana oo meeshaas ka soo mataqaana meesha ka yimaado Cabdixaafid ayaa dawladayaal waxa ka hawlgashay farqaynta siyaasadda caalamka BRIT Somali TV qodobkeenii koobaad weeye kaas ra'yigiina sideed u aragtaan meesha dagaal ma ka dhici doona yaaysa dhibaatada ugu badan soo gaari doonta injineer haddii aan wax ku dheeraan aan hal su'aal arintaa ka weydiiyo dadka qaarkood aad ku falanqeeyay arrimaha bariga dhexe waxay leeyihiin Israa'iil muhiimadeedu waxay tahay bariga dhexe in nuclear haysan karto oo ayada ahayn ma jirto loomana ogola Iran kuma sii jirtaba arrintaas ayada wax ma ka jiraan baa islaam runtii wax weyn baa ka jira bariga dhexe kaliya maaha Iran waddan islaama inuu nuclear yeesho aad bay uga soo horjeedaa iyada oo la ogyahay xasaasiyadda waddamada islaamka iyo Iran ka dhexeeya waxay ogyihiin Iraniintu diintana way yaqaanaan wayna ogyihiin islaamku aragtida iyo fikirka ay ka qabaan dadka yuhuudda ah runtiina taas waxaa u sii dheer sida ay dadka falastiiniinta ay u gelayaan maalin walba waxaa dheer dhulkii ay boobeen oo ay maaratay gebigiisaba ay liqeen waxyaabahaasoo dhan marka la eego Iran eeraha Israa'iil culays badan ayaa uga imaanaya haddii waddan islaamuhu oo nuclear yeesho waddanka hadda islaamka ee nuclear waa waddanka Pakistanna India ilaahay ku salliday oo waddanka weyn ah ka cudud ka ciidan badan marka waxa weeye iyadaaba mushkilad gacmaha ugu jirta xataa waxaa jirtay xilli hore in Iraniintu inay Israa'iiliintu isku dayeen inay goobaha nuclearka Pakistan ay burburiyaan ay isku dayeen dhowr jeer ay Pakistan ka hadashay taas ayaa keentay in warshadii nuclearka ee Pakistan la kala raro oo goobo kala duwan goob cad la geeyo si hadii goob loo baabiyo aanay wax dhow wada baabiin marka arrimahaas waa saad u sheegtay ma ogola Israa'iiliintu ama Yuhuuddu ma ogola waddan Islaama inuu quwad iyaga challenge gareyn kara ama ka hor imaan kara inay yeeshaan Cabdixaafid waa in jeer hadaan qodobkaas ka gudubno dagaalkii Ruushka iyo Ukraine guuldarrooyin ayuu Ruushku marti gelinayaa leeyahay naftigiisuna weeraro hor la ayuu qaaday xaaladu xaggee maraysaa 4-5 saac la soo dhaaf waxaa hubaal ah dagaalku inuu kululaaday waxaa kaloo hubaal ah in ciidamo cusub oo hub cusub wata oo Ukraineena
ay goobaha dagaalka ku soo badanayaan waxa la sheegayaa goob dhinac meelaha qaar kood ciidamada Ukraineenta aad bay uga tirfara badan yihiin ciidamada Ruushka waxa la sheegayaa goobo badan in maartay la buurtay aan iraahda ah ama laga la wareegay ciidamada Ruushka waxa kale oo maqleyna in dad fara badan oo xuduuda Ruushka iyo Ukraine degan oo dhinaca Ruushka in evacuation lagu sameeyay oo laga raray iyadoo taasuna ay ku tusayso in maarta ay aafooyin ka soo gaari karto goobaha xuduudaha ku yaala runtii dagaalka san hore u soo sheegnayba laba dhinac bay Ukraineyntu ka garaacayaan labadaas dhinacna waxa weeye dhinacna waa dhinaca bariga ah oo Kharkiv iyo maarta dhinacaas inta badan way ka saareen baa la leeyahay dhinacna waa dhinaca Kherson oo iyaduna dhinaca koonfurta xigta marka runtii dagaalku wuu soo tarayaa mana aha wararkan hadda anagu aan helayno warar kaliya ka imaanaya xagga reer galbeedka iyo Iran iyo Iraq iyo Ukraine kaliya ka imaanaya ma aha xagga Ruushka lafteeda waxa la xaqiijinayaa in culays fara badan uu jiro maanta waxa afka furtay safiirka Ruushka u fadhiya United Nations oo ku eedeeyay Mareykanka iyo reer galbeedka hubka ay halka ku soo daad gureynayaan in hubkaas uu faraha ka bixi doono inuu argagixiso iyo kooxo kale gacanta u gali doono Ukraineyntuna ay hubkaas maalin walbaba iibsadaan qaar ka mid ah oo qatar kale oo hor leh ay Yurub soo food saari doonto runtii arrimahaas waxaa dheer in Mareykanku hadda uu ku dhawaaqay in 2.2 bilyan hub jooga oo cusub wadamada reer Yurub Yurubta bari ah la siin doono Romania iyo Bulgaria iyo wadamada maartay Ruushka u dhow si ay isaga celiyaan hadduu Ruushku soo gardarroodo arrintaasna waa la asixiyey oo Mareykanku arrintaa waa ku dhawaaqay runtii Ukraineynta dhinacooda warbaa ka imaanaya waxay leeyihiin maaragtay dhul badan baan qabsanay leeyihiin inkastoo warkaas la wada xaqiijin karin waxay sheegeen Ukraineyntu inay 3 fays ay ku dagaalameen maalintii dagaalku bilowday ilaa maanta fayska koowaad wuxuu ahaa in maaragtay iska caabin buu ahaa oo ciidamada dardarta ku socday Ruushka sidii la isaga caabin kari lahaa ama loo joojin lahaa fayska labaad wuxuu ahaa in goobaha lagu celiyo oo aanu wax horumar Ruushku samaynin fayska saddexaad hadda la galay sida iyagu ay sheegayaan oo ah dib u xoreyn in dalkii dib loo xoreeyo arintaasi faano la faro kaba qodda weey Cabdixaafid waxaan aan injineer aad iyo aad u maadsantahay 100% hadii aynu eegno Ruushku waxa leeyahay meelaha qaarkood hal askari iyo 8 hal askari oo Ruushka iyo 8 reer Ukrainian ayaa isku soo aadaya Ruushku ma soo daciifayaa oo qaniyadii reer galbeedka miyaa taabatay mise waa farsamo iyo xeeladaga dabcan hal waan ogeyn hadda ka horna waa la wadaagnay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh dagaalku markuu sii dheeraado sii daba dheeraadaba Ruushka ayaa khasaare ugu jirta waana xaqiiqada Ruushku hadduu saacadihii hore dagaalkan oo bilaabay bishii hore labadii bilood hore hadduu maaratay dhirbaaxooyin fiican geysan lahaa hadduu ciidamada Ukraineynta uu burburin lahaa maanta bishii 7-aad ayaa dagaalku galay bishii 7-aadna intaa waa dareemi kartaa ciidamadii loo tababarayay oo ciidamo fara badan oo Ukraineyna ayaa waxa lagu tababaraa Jarmalka, Ingiriiska, wadamada kale reer Yurub, Poland, meel kasta lagu tababaraa iyagoo tababar kaliyana maahe hubkooda sitaa la diraaho la sagootiyaha la yiraahdo goobaha dagaalamada taga sida muuqata reer galbeedku waxa ka go'an dhammaantoodba in Ruushka meel la saaro waa ka go'anta Ruush wuxuu samayn lahaa waa sugeyna Cabdixaafid waxaan daawad yar muxuu samayn doonaa Ruushku ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga waxa xusid mudan bishii February oo aanu bilownay barnaamijkan waa aad ugu jacantiin aanay idinkaga mahadcelinayno habeenku baaqdana telefoon iyo fartiimo aad nagu wareysaanade aawe injineerkii injineerku inuu saadaaliyey February markuu dagaalku bilowday 23-keedii wixii ka dambeeyey todobaadkii horeba ilaa iyo August in la isla gaari doono September ayaa bartamihii maraysa saadaashii injineerku halka ayaa maraysa injineer intee buu sii socon karaa waa isleeda dagaalkan waa daba dheeraan doonaa saan anigu isleeyahay 2023-kan inuu gaari doono ayaa qiyaasaya waxaa waynu arki doonaa tan wulce hadii la yiraahdo injineer hadii aan halkaa kaga soo gudubno idin kala tagino daawada waxaan jecelahay inaad qiyaastiina iyo saadaashiina nala wadaagtaan iyo ra'yiina maxay la qabareyd barnaamijka rutiin aan ku maasintiin
injineer muhiim ah intee laga yeelay boqoradda ingiriiska ee geeriyootay khamiistii soo dhaafay aan markaad eegtid taariikhda dalka ingiriiska saameyn intee laga bay ku lahayd maxaa keenay in 2 million oo qof ay todobaadka soo socota London soo fool leedahay oo meel la kala istaago aan in la waayayo la qiyaasay runtii boqoradda maalin dhow ta dhimatay Queen Elizabeth II ama Elizabeth II muhiimad gaar ah ayay waddanka ka leedahay iyo wadamada Commonwealth-ka la yiraahdaba muhiimadda ugu weyn waxay tahay aan iraahdo saddex generation cid aan Queen Elizabeth ahayn horta ma garanayaan generation-ka dagaalka ka soo baxay labaad taajka waxaa la saaray boqoradda 1902 dadkii dagaalkii labaad ka soo baxay way la kowsadeen iyadoo gabar yara oo maartay dhowr iyo labaatan jira inay boqorad noqoto waxaa soo galay generationkii dambe kii ku xigay generationka hadda jooga intaas oo generation cid aan Queen Elizabeth ahayn ma yaqaanaan boqortooyada kaliya la yaqaano wey boqoradda kaliya la yaqaano weeye taas ayaa keentay dadka inay macno gooni u samayso runtiina ayse dad badan malayn karinba inay meeshaba ka baxday qofka maalinta ay boqoradda noqotay qofkii 40 jirka ahaa waa dareemi kartaa 70 sano kadib intuu noqon karo ama waaba waxay inta badan way rawaxeen laakiin ilmaha ay dhaleen baa jooga kuwii kale sii dhaleen baa jooga intaasoo generation ayay boqorad u ahayd runtiina waxaa la dhihi karaa boqortooyadii reer yurub way burburtay laakiin boqortooyada ingiriisku waxay noqotay mid cagaheeda ku taagan kuwa kale hadda holland oo kale weli waa boqortooyadu waa joogtaa mataqaanaa waxay sweden iyo wadamo badan waa joogaan laakiin awood noocaasa ma leh tani boqorad waxay u tahay 14 dal marka laga reebo ingiriiska 14 dal ay boqorad u ahayd iyo wadamo kale oo maaratay ay saaxiib dhow la ahayd aad iyo aadna ugu xirreed boqortooyooyin kale oo sida boqortooyinka carabta carabaha ka jira kuwa eeshiya ka jira kuwa mataqa qaaradaha kale ka jira xiriir dhow soka ayay la lahayd marka runtii Queen Elizabeth waxay ahayd shaqsi aad iyo aad u macno weyn u leh aaskeeda waa 19 bisha maalin isniina waxaa laga dhigay fasax baa laga dhigay la shaqayn maayo aas kale lama samayn karo ayadaa maalintaas loogu talagalay boqorkii dhaxalka la wareegay waa King Charles III Charleskii saddexaad waa ka hadlay wuxuuna ballan qaaday dariiqii ay u jeexday boqortooyada inay ku socoto inuu ku socdo aanu ka leexan doonin runtii muhiimad bay leedahay 2 million la leeyahay London bay imaan doonaan waxaa ka badan dadka la leeyahay waa billion waa ka badan yihiin oo kala socon doona telefishinada caalamka haddaysa ba 2 billion gaarinba ummadda caalamka oo dhani waxay kala socon doontaa aaskeeda telefishinada kala socon doonaan marka runtii wixii boqortooyooyin ah wixii madaxweynayaal ah kuwa jira hadda jooga iyo kuwa horo tegeyba wixii faamiliga ay isku xiraayeen saad ognahayba Queen Elizabeth faamiligeeda waa faamili ballaaran wey aad iyo aad u ballaaran marka dad badan baa meesha imaan doona saasaana loo sagootin doonaa waxaa lagu soo jidkii soo marayaa maydkeedu Scotland oo dhan baa lagu soo wareejinayay marka saasay ku imaan doontaa isniintana loo buddiga doonaa oo la xabaali doonaa Cabdixaafid hagaag daawadayaal waxay kusoo kordha wararkaas aanu haatan ila wadaagnay iyo kuwa kale caalamka ugu xiisaha badanba halkan ayaad kala socon doontaan BRIT Somali TV haddii allah raxmaanka uu raalli ka noqdo injineerka 900 mahadcelinaya idinkoo daawanayo caalamka kala socdiina waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina aan siiseen muuqaalkii u dambeeyey iyo soomaalida sweden oo walwal fara badan ka qabta xisbiga markaas isagu xag jirka ah ee dadka soo garootiga soomaalida ku jirta aan jeclayn muuqaalkan ka duubnay waa kana daawo u saaxiibada la wadaag soomaalidiida cabnaftiina ka dhowra